dadka caasimada ku nool waxaan rabaa inaan dhaho laba waxyaabood iskuma heli karno walaalayaal. Tuugga inaan soo daba kacno badbaadsanno iyo wax lamida oo aan ciidamada amniga eedayno, booliisku wax ma qabto, ciidanka amniga wax ma qabtaan aan ku eedayno, iyo in marka mid sidaa sameynaya dariiqa taagnaay la soo qabto aan soo daba kacno oo odagii nabadoonka uu soo daba kaco oo xildhibaankii uu soo daba kaco oo hooyadii aabihii ay soo daba kacaan ayagoo ku dacwoonaya wiil fiican u ahaa, isagaaba masaajidka yimid qaarkoo ay ku leeyihiin qaarneme nin fiicanoo jaamacad dhigto u ahaa, waxay rabaanba oo lagu nasahayo oo lagu nadiifinayo ama dembiga looga qaadayo wiilka la sheego, waana wiilkii tooreydiiyaa lagu hayaa, bastooladiiyaa lagu hayaa oo wax ku dhacayay. Waxaan rabnaa dadka magaalada Muqdisho degan, waxaan leenahay walaalayaal, ciidamada amniga halala shaqeeyo, wiilka sida aad sheegaysa hadduu yahay waa la soo daynayaa, jaamacad haddou dhigtana kaaru wataa aqoonsi wataa uu jaamacad ku dhigto, hadduu wax kale shaqo fiican hayana cid badan oo xaafadda oo deegaanka u markhaati furto oo nin fiican uu ahaya la heli doonaa, waxbaa lagu qof dembi ku caddaysaa la weyn doonaa, qofna dembiile maaha intii dembiga looga caddeeyo, laakiin fursaddaas dhiib inta qofkii dembiga looga caddaynayo ama looga waynayo oo qof nadiif oo muwaadin oo fiican waa laga dhahayo. ciidamada amnigaa soo haray dadaalkaas inta lagu jiraa khalad waa dhici karaa, ciidanka khalad waa ka dhici karaa, ciidanka lafsidiisa wiil soomaaliyeed waayo wuu khaldami karaa, wiilkan khaldami kuwa lamida waa laga yaabaa inay ciidan ku jiraan, laakiin inta fiicanaa badan waxay u taagan yihiinaa badan waa la dilaa, waa la xabadaynaa, waa la dilaa, waa dhimanaa askariga. Askari fiicanaa dhimanaayo oo u dhimanaayo inaa adiga cawada gurigaaga aad nabad ku seexatid daraaddeed, jidka inaad nabad ku martid daraaddeed, adoo mobaylkaaga ku hadlaayo inaad waddada iska dhex martood socoto, ayuu askarigaas u dhimanaa. Haddaan aragno wuxuu mudan yahay askariga inaan u gargaarno laftiisa si uu shaqada uu hayo uu noogu hayo. Intaas laakiin oo dhan waxaa isku sii fuuqsaday oo ugu sii dara soo daba kacidda la soo daba kacaayo, tuugga tooridii jidka la taagan, bistoolada jidka la taagan, taleefanka ka qaadanayo hooyada jidka maraysa ama aabaha jidka maraayo, gabadha maxaan ku leha dukaanka rubaca sokortaa looga diray ku gashanay wadata ka qaadanayo. Dadka Muqdisho waxaan leeyahay dib ha isugu noqdaan, dowladda waxaa ka go'an in amniga la sugaa ka go'an, waa saxaynaa, waa la daba socdaa, waa la toosinayaa, hadduu ciqaab mudan yahay waa la ciqaabayaa, askariga qaldan, sarkaalka qaldan waa la toosinaa, waa la daba socdaa. Dhibkuna wada haysto ma aha dhinaca amniga bas, khaladaad badan oo kaleo askariga naftiisa xataa khaladaad ku ah maalin badan maalmo badan ka dhacaan waan ognahay, laakiin waa dabagelaynaa. Howlgallay ku jiraan maanta roobaa da'aya, iyadoo roob da'ayay dagaal ku jireen jilib marka saaki howlgallo waaweynaa ka dhacay, nimanka nabadiidkaa lagu laayay, waddaday taagnaayeen, jeedbuuntii taagnaayeen, ay dadka ku dhibaayeen, askariyaa khatartaas u qaatay. Marka walaalayaal, waa duruufo gaara, waa ku sugannahay, waa run, wax kasta sida aan rabnaynooma aha waa run, laakiin haddana intaas ka bacdi waxaan rabnaa inaan hore u socdaan rabnaa, inaan hore u dhaqaaqnaan rabnaa, meesha aan joogno inaan wax ku sii darno wanaagga fiicnaanta iyo samaha meesha inaga jiraan aan usii dhowaano, nabadda iyo amniga iyo deganaanshaha iyo istiqraarka meesha ay jiraan inaan usii dhowaanaan rabnaa oon kusii siqno, kusii socono. Sida keliya aan ku gaari karno meeshaasna waxa waaye wada shaqayn, inaan wada shaqayno, inaan wada shaqayno, isu dul qaadano, niyadsan aan la nimaado, keenna shaqada haya ee niyadda san inaan ku taageerno, hadduu qaldaya xataa inaanu caqli celino waanino dhaano saan maaha, laakiin waa dhimana, waa dhaawac ma askarigii uguma sii diri karna eedayn iyo cambaarayn iyo meesha halka xunuu ku jira inaan ka dhex saarno waa haboon tahay, inaanu wacyi gelino wax u sheegno toosino waa haboon tahay, waana ku jirnaa. Dadka Muqdisho waxaan leeyahay walaalayaal, aan isku noqonno, yaan la soo daba kicin tuug jidka taagnay.
تقاضي الطريق وجدك كوتاجن وردان توجد بكعن وشبابك وقرابة عندهن وقفك مو قبيلك أو مو جفدة أو مو بشع أو قرابة عن بنوار جن وخطره وخطر واي وحنا الدلو كو قرابة لا كون يقانه ماشى كون ولا ماشى كون ماشى وصعنا كو أقوي قرابة نفي عن لقمة نقض وقاعدة ويلك الصبح نقف قرابة ليها شباب كدور كجوجو ودول اللي قاهود ومضى صوماليين شن يتبصر مرق كوها ياهي كل خرابة ذي النواي ده ذي نوحي قال وانو قبيل ابتي ايدي ايايا انا سيدو كلمت كان جيت كلتا اغان توريد بستورة ابتي ايدي ابان انا يهويو انا قا اوه اركر كمسو دقن قرسن لقا مسو مروجن وحا مقع ايليهن او بحن توك وتوك ويل كذا ما ولا الكذا ما إيدي أبتي أدار أمي واتوك مقع سوليا مقع أوليه أنسينه أنا نسك إلعلينه أدي هذا وما سنتين.